rabshadihii ugu xumaa oo ka soconaya waddanka Myanmar, Turkiga iyo Pakistan oo qaadaya tillaabo wada jir ah oo waddamada gobolka ay si weyn ugu walaacsan yihiin. Danana dalka Myanmar waxaa ilaa tan iyo toddobaadka la soo dhaafayba ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ay dadka si weyn ugu soo horjeedaan maamulka Myanmar, ka gadaal markii militariga dalkaasi Afgembiyan gabadhii dalkaasi maamuli jirtay ee la dheerado Aung San Suu Kyi. Militarigu waxa ay aad uga caroodeen sida ay wararku sheegayaan doorasho bishii November sanadkii aan soo dhaafnay ka dhacday waddankaas. Ha yeeshee, inkastoo saddexdii maalin ee la soo dhaafay dadku si nabad ah u dibadbaxayeen, maantayse xaaladdu ugu xumeedo militariga iyo booliiska wada jira ayaa dibadbaxyaashu weerar ku qaaday. Markii gacanta la isa saarayna, waxay ilwareedyo qarsoodi ay tabinayaan in dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Nin la hadlay wakaaladda wararka ee AFP la yiraahdo oo magiciisa qariya ayaa yidhi, mar quraayay booliisku noo isticmaalay ama noo adeegsadeen xoog iyo sidoo kaleeto tubooyinka biya xoog u tuura gaas ayaa ka mid ah waxyaabaha dadka lagu kala ciyri, ayuu yidhi. Militariga waxay u muuqanayaan kuwa go'aamadii ugu dambeeyey soo qaatay, islamarkaana rajaynaya ama qorsheynaya in dibadbaxyaashu ay cagta mariyaan. Xaalka ayaa aad u liita, ayuu yidhi. Facebook iyo guud ahaan baraha bulshadana albaabada ayaa loo laabay, ayuu ninkan hadalkiisa sii raaciyey. Inkastoo militariga Myanmar warbaahinta aanay shacabka si dhaba ula hadlin, haddana jeneraalka dalkaasi Afgembiye ayaa waxa uu dadku u sheegayaa in dadku ay waddooyinka banayaan oo ay guryaha ku laabtaan haddiise ay taasi dhic weysana, waxa uu yidhi, waxa uu ku hanjabay in dadku cagta uu marin doono. Dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleto Ingiriiska ayaana si weyn ugu digaya in militariga Myanmar ay tallaabo qaadaan haddii ay tallaabo qaadaan lala xisaabtami doono. Dadka dibadbaxaya waxa ay si weyn ugu dhawaaqayaan in la sii daayo haweeneyda dalkaasi maamulaysay ee la yiraahdo Aung San Suu Kyi iyo saaxiibadeeda xisbiga la yiraahdo NLD ee ka tirsan ama xisbiga 10 sano ee lasoo dhaafay maamulayay waddanka Myanmar. Jumciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo saaxiibada dalkaasna waxa ay si weyn ugu walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaas, inkastoo ilaa iyo hadda tiro dhab ah aan la heli karin. Laakiin ilwareedyadu waxa ay sheegayaan in markaasay dadka militariga iyo booliisku ay gacan adag u adeegsanayaan dadka shacabka ah. Jeneraalka dalkaasi Afgembiye ee la yiraahdo Jeneraal Min Aung Lin ayaa waxa uu sheegay in tallaabo walba oo ay qaadaan ay si weyn uga fiirsan doonaan, inkastoo buu yiri dadka dibadbaxaya ay diideen dhowr baaq oo annagaan u jeedinay. Waxaase xukuumadaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulan toddobaadkan aan ku guda jirno gudihiisa ay yeesheen 15 dal ee la yiraahdo golaha amniga ee jumciyadda qurumaha ka dhexaysa. Waxa ay labadan dal ay ka hor imaadeen in militariga tallaabo laga qaado amaba la cambaarayo. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa inta badan waxa ay joogaan caasimada dalkaas ee la yiraahdo Yangon, waxaana inta badan dadku ay ku hanjabayaan inaanay wadooyinka dalkaasi ka tegi doonin inta ay xabsiga ku jirto haweeneyda dalkaas ee la yiraahdo Aung San Suu Kyi iyo sidoo kale madaxweynihii dalkaas. Waxaa kaloo dibadbaxyaasha maanta kusoo biiray sida ay wararku sheegayaan macalimiinta iyo sidoo kaleeto ardada jaamacadaha. Dhammaan boorarka dadka ay wataan waxaa ku qoran militari ma doonayno dhac, guuldaraysta iyo qodobo kale. Waxaase dadku ay si weyn markaasi u doonayaan ama boorarka ay wataan ku qoran waxaan doonaynaa cadaalad waarta, dalkan la yiraahdo Myanmarna waxaan u doonaynaa dimuqraadiyad iyo barwaaqo horumar leh, ayay dadku boorar ku soo qoreen. Laakiin militarigu aan war badan warbaahinta u jeedinaynin ayaa sheegaya in haddii dadku ay bannaanka ama guryahooda ku laaban waayaan gebi ahaan bay cagta marin doonaan. Jeneraal u hadlay militariga waxa uu yiri albaabka keliya ee dadkan u furan waxa weeye in guryaha ay ku laabtaan, xasiloonnidii amniga dalkana ay ilaaliyaan. Haddiise dibadbaxyadu ay sii socdaan, waxaan qaadan doonaa tallaabada nagu habboon, ayuu yiri. Middaasoo u muuqata in haddii dadku ay u dhigan nuglaan waayaan baaqi qallafsana ka imaanaya militariga Myanmar, durbaba militariga ay macquul tahay in dadka cagta la mariyo. Hay-adaha u doodo xuquuqul insaanka ayaa sheegaya ama ugu baaqaya militariga dalka Myanmar in ay isxakameeyaan islamarkaana ay dhowraan xuquuqda aadanaha sharciga in ay soo celiyaan, ayay sheegeen hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa kale u doodo xuquuqda aadanaha. Inkastoo militariga Myanmar ilaa iyo hadda aanay ka jawaabin baaqyada caalamiga ah ee sheegaya in dib loo sii dayo islamarkaana talada gacanteeda la geliyo mar kale haweeneyda dalkaasi laga Afgembiyey, haddana ma muuqato dhegan nuglaan ay militarigu muujinayaan. Ilwareedyo dhinaca sirdoonka ah ee la helay ayaa sheegaya in markaasay gacan weyn ay ka helayaan militariga Myanmar, dalalka ugu awoodda badan
dalalka ugu awoodda badan jimciyadda qurumaha ka dhaxayso waa ruushka iyo sidoo kale tooshiinaha labadan dal waxaa la warinayaa in si weyn ay ugu dhow yihiin militariga waddanka maymar sababaha inta badan loo aanin waxaa ka mid a labadan dal oo si weyn hubi oo dhaqaale ugu iibsada dalalkan maymar la yidhaahdo haddii aynu eegnana dalalka turkiga iyo sidoo kaleeto bakistan ayaa sameynaya dhoolatus militarikii ugu wakhtiga dheeraa labadan dal ayaa waxaa intuba labada dal ayaa militarigooda gaarka ah ama kumaandooska labadan dal ay leeyihiin waxa ay muddo saddex toddobaad ah dhoolatus militari oo joogto ay ka samayn doonaan saldhigyo waaweyn oo ku yaala waddamada bakistan iyo sidoo kaleeto turkiga mid ka mid a saldhigyada ku yaala waddanka turkiga oo la yidhaahdo ataturki ayaa ka dhici doona toddobaadkan aan ku jirno aakhirkiisa sida ay wararku sheegayaan mid ka mid ah dhoolatuska ay sameynayaan ciidamada islaamabad iyo ankara kuwii ugu xiisaha badnaa waxaa kaloo inkastoo maantaba xafladda ay furantay ama dhoolatuska militari uu ka furmay waddanka bakistan saldhig ku yaala si gaara waqooyi galbeed ee dalkaas haddana waxaa la leeyahay waxaa walaac weyn muujinaya dalalka gobolka islaamabad iyo ankara waa kan waxa uu noqonayaa dhoolatuskii militari oo ay si wada jira u samaynayaan waxaana lasoo bandhigayaa baa la leeyahay taangiyo iyo hub fara badan oo ay militarigu ama qalabka militariga isticmaalayaan labadan dal oo ka mid a dalalka muslimiinta kuwa uga awoodda badan ayaa tani waxa ay muujinaysaa baa la leeyahay in labadan dal ay yihiin amaba ay sare u qaadaan awoodda ay leeyihiin xukuumadda waddanka turkiga oo markaasi ka hadashay ayaa waxaa sheegtay in tani ay farxad u tahay islamarkaana ay si weyn u soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha waddanka bakistan imraan khan iyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka turkiga rajab dayib erdogan ayaa wadahadal yeeshay dhammaadkii sannadkii aan soo dhaafnay dhowr heshiis ayaana la saxiixay dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga mazofoglu oo dhowaantan isaguna islaamabad booqday ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay istaraatiijiyad ahaan dhinaca militariga ay midayn doonaan si buu yidhi kor looga qaado quwadaha ay leeyihiin xukuumada ama awoodaha ama si loo sii xoojiyo awoodaha dalalka turkiga iyo markaasi bakistan bakistan oo ah dowladda keliya ah ee muslim ah islamarkaana ku hubaysan hub nukleer ah marka laga reebo jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan oo aan keeda weli shaca laga qaadin inkastoo welwel badan uu ku hayo reer galbeedka iyo maraykanka lagu daray maamulka yahuudda islaamabad iyo ankara ayaa toddobaad militarigooda fantasiyada ay militarigooda sameynayaan muddada saddexda isbuuca waxaa lagu sheegay midkii ugu dheeraa uguna xiisaha badnaa hub casri ah oo ay samaysay xukuumadda ankara ayaana la sheegay in markaasi fantasiyadaasi lagu soo bandhigi doono waxaa si weyn loo xoojinayaa amaba aad u xiiso badan la leeyahay dhowlatuska dhinaca hawada ah oo ay sameynayaan ciidamada cirka ama kumaandooska labada dal turkiga oo ka mid a tobanka dal ee dunida ugu quwadda badan ayaa hadda waxaad moodaa in saaxiibadiisa uu sii ballaarsanayo inkastoo siyaasada dhinaca reer galbeedka ah iyo maraykanku ama inkastoo turkiga uu wajahayo siyaasado adag oo ka imaanaya reer galbeedka iyo maraykanka qaar cunuqabateen ay daba socoto laakiin madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa wacad ku maray in ankara aanay marna u jilci doonin quwadaha shisheeye ee doonaya in dalkiisu ay hagaldaamayaan dowlatuska militari waxaa la leeyahay turkiga waxa ugu golleeyahay in uu ku muujiyo awooddiisa iyo xulafada uu gobolka ku leeyahay waxaa kaloo qorshaha ugu jira la leeyahay turkiga in markaasi maadaama sanadka laba kun iyo labaatan marka la gaaro laba kun iyo saddex iyo labaatan iyo afar labaatan inta u dhexaysa turkiga uu markaasi uu u dhammaanayo heshiis boqol sana ahaa oo ku saabsanaa in turkiga uu soo saaran karo macdanta iyo sidoo kaleeto shadaalka dhulkiisa heshiiskaas ayaa la galay sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo labaatankii kadib markii ay dhacday dowladdii islaamiga ahayd ee cuhmaaniyiinta waxaana lagu qasbay turkiga muddo boqol sanaa inuusan wax shadaalay soo saaran karin kaasoo imika gebagebo ku dhow dhinaca kale militariga turkiga ayaa la warinayaa in sannadihii lasoo dhaafay ay si weyn kor ugu kaceen si gaar ah maraakiibta dagaalka ee gunjiska la yidhaahdo weli